maanta anuu waxaan dhageysanayay markii waa la midoobay la yiri aan adraafta waxa la dhaafi waaye ahlu sunnaha bisa la dhaafi waaye shiica maanan maqlin waa ku jirtaa lama dhihin baan u malayn hadday ku jirtana waa mahad iyaga laftooda inay wax nala ogolaadaan oo wax nala qaybsadaan ay ogol yihiin iyaga laftooda inaan soo dhaweyno ila tahay dadka waxyaalo badan oo aan dadka ku jirin bulshada wax aan maaragtay ku jirin laakiin waxaa jira dad siyaasiyiin ay dhex keenaan taasina markaa cudur waxay dhalisaa dadku uu sii kala fogaado dadku markii ay iyagu dantu soo gasho inuu dadkaani kala qaado si uu dad uga helo waa samaynaya ninka siyaasiga ah laakiin ilaahay subxaanahu watacaala innaga diinteenna wuxuu ka dhigay diin mid ah ummaddana wuxuu ilaahay ka dhigay ummad mid ah وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون بإله سبحانه وتعالى أن إخواني مركا الله تبارك وتعالى أمد مدى نقرد غي هرت مدى نمدى أن إله سبحانه وتعالى هي مقام كيدي الله نسو عليه دات كاني مارت مدى نمدى أي وحكيهين إلهي سبحانه وتعالى وترقلي كرامضة وضعين كتاقناته وحلالي وحي مدن مدى سي ماريتي نافين لهاينا وين فكر كان انا كم دينو جودي انا عن كم دينو وترجع بابتا هاي وحندي لها انا ماريتي دات كاني متلي داتكو ايضا لو دورا حتى لفت هذا الموقت داتكو الله هاد الامر بربا الله هاد الامر اللي ردا وحندي لها يرتا ما انت كدم بان شاء الله تعالى جاب كينو نغن ميسان جاوبك ان شاء الله تعالى مع هيدا اي ما انت كدم بارنتو كوسو عندونتا مركا ان شاء الله تعالى idinku inaad soo gudbisaan waxaase loo baahan yahay horta intaa inaad tiraahin kari weyna oo jeebkiina bal inoo xira markaan insha Allahu ta'ala aan kan guud ku socono wixii maanta ka dambeeyay waayo qofku hadduu tiisa uun kaliya ku tashadaahi isaguna wuu daalaya wuu dakaamaya ilaahayna subxaanahu wa ta'ala uma baahin in axbaabtaasi afraad 10 qofood iyo in la mid ah 15 qofood 20 qofood inay maaragtay soomaaliya oo dhan ay u shaqeeyaan haddana jeebkooda uga shaqeeyaan wax arintaasii waa takliif weyn baa ku jirta isxilqaan weyn baa ku jira qiimo galnimo weyn baa ku jirta dadkaasi mudnaan weyn bay leeyihiin horta ilaahay subxaanahu wa ta'ala abaalkiisa ha idin siiyo maanta waxa ka dambeysana insha allahu ta'ala intaan ayaa idin garab iyo gacalo waxaan inta kale aan in yar maaragtay aan ka xiganayaa raggii akhyaarta odayaalka hadlay xikmadda iyo maaragtay aqoonta iyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala isugu daray aan itaalka runtii waxa way qofku bani aadmiga ah halka uu ka duulaahay waa laabta waxa way gacantiisuna waxba maareeytay waxa sooma qaban karayso hadaan uu nolol nafsiya aysan ku jirin waxa ogtihiin madarista dadkan horta maanta anuu waxaan dhageysanayay markii waa la midoobay la yiri aan adraafta waxa la dhaafi waaye ahlu sunnaha bisa la dhaafi waaye shiica maanan maqlin waa ku jirtaa lama dhihin baan u malayn hadday ku jirtana waa mahad iyaga laftooda inay wax nala ogolaadaan oo wax nala qaybsadaan ay ogol yihiin iyaga laftooda inaan soo dhaweyno ila tahay marka inta la sheegay ahlu sunna bay ahaayeen dadka ahlu sunnaha ahi a'imadii madaahibta ayaa hormuudka ahaa waxaad ogtihiin imaam malik baa imaam shaafici soo saaray imaam shaafici baa imaam axmed soo saaray iyaga oo nin walba madrasada uu ka soo baxayna uu ixtiraam u hayo ayuu haddana madrasa gaara furtay ma tahay mise maaha wax mucaarada wax dhiba miyaad ka dhex maqasheen imaam axmed weliba imaam shaafici baa maalin la weydiiyey waxaa la yidhi qaaluu yazuuruka axmedun wa tazuuruhu waxaa la yidhi axmed isaguna uu kusoo booqdaa aadna waad booqataa waad isu tagtaani maxay tahay قلت الفضائل لا تفارق منزله وحان لا يهي بير غريغيسا وناغو كما دمادبا اكتيس يا هلكو جوغو هلكو دغنيا ايا خير كو يالا ان زارني فبفضله او زرته فلفضله فالفضل في كلا الحالين له بير هادو يسو بوقدو وا فضلغيسا بوير هادان انو بوقدنا وا فضلغيسا بوير لبدا فضلبا اسغا اسكل واردغي فير نكا سدا لو امانيا امام احمد بن حنبل رحمة الله عليه شيخي سبا سدا دحيا marka hadaanan maareeytay soomaalidana waxay yiraahdaan iyadoo xikmadaasi laftooda ay ku hadlayaan waxay yiraahdaan haruub iyo haantiisu waxay subaga ku dhalaan markii la lulay caanaha adaamudan iyo adaamudan
ogaada adaan mudan waa midnimo ogow hadaan la helin meeshaasi subaggii la luulayo uu gaagaxaya ama uu maareeytay maxaan iraadaa wax kale ayuu noqonaya horta ikhwaani fillaahi aynu ogaano waxa maareeytay insha allahu tacaala nala dhex keenayaahi waxaan meesha ku jirin inay yihiin waxaan u baahannahayna inay midnimo yihiin qofka walaalkaahi haddii insha allahu tacaala aragti masala oo maareeyta aad isku khilaafsantihiin diinta inaad isku khilaafsantihiin macnaheedu maaha aragti masala markay timaado mukhaalafa masala aragtideeda ma ahan inaan diinta isku khilaafsanaa markay timaado marka insha allahu tacaala diinteenna guud baa loo soo dhigtay maanta waad ogtihiin waxa maareeytay dad waddanka ka jira kuwa gaala ah kuwa muslimiin ah oo intaba caingooyo diinta islaamka ku haya ayaa maareeytay maxaan idhaahdaa isu dalaal ah gaaladii maareeytay mu'aamaraadka ay samaynayso waxyaabaha ay maareeytay maxaan adeegsanayso in hadda maantay loolan la geliyo shiicadii oo waa hore iska dhimatay hadda maareeytay la yiraahdo sunniyiintay la loolamayaan la yiraahbay maraysaa ikhwaani fillaahi marka inaan annagu aragti guraacan la nimaado innagii haddana aan sii qeybino meelo aan kuraasti aan ku fadhino u bannayno dadkii maareeytay diintii islaamkii aan baylax ka dhignaay arrintaasi waa arrin xun weeye arrin liidani ah weeye aan insha allahu tacaala wax innaga noo dhexeeya aan waxaan aayar hoosaan taas isu waanin doonaaye bal horta insha allahu tacaala aan difaaca wada galno oo aan maaragtay diinta islaamka wada ilaashanno halkaas midnimadaasi dad badan bay ka nixin doontaa baraha bulshada gelaysa dad badan ba ayaa markiiba dhibsan doona midnimadaasi dadkaasi marka ugu horeyda saaxiibkaa ku dhahay mahebel maxaad u salaantay ama hebel maxaad ula fadhiisatay berito waa idin ogaha waxaa idinka dambeeya war warkaasi war laga gudbay dheh waxaan waxba gelin dheh waxaan innaga waxba noogu aadanayn dheh walaalayaalow inaanu issalaano xaq bay ahayd in xaajis iyo teedna lakala dhexdhigo marka horeba xaq ma ahayn haddana insha allahu tacaala alxamdulilah axbaabta isxilqaamay yaynaan abaaldhicin maanta wixii ka dambeeya war salaantu maaragtay muslimkay ka dhexaysaa oo diintaana maaragtay maxaa lagu midoobay diinta islaamka in la ilaaliyo soomaaliya in maaragtay macaahidaani u shaqayso soomaaliya midnimadeeda miya wax mutahama ah ya soomaali midnimadeedu muqadas weye mutaham ma aha waa mid baanbannahay hal afaan ku hadalnaa hal diin baanan leenaha maantay qofka maaragtay ka baxay daa'irada diinta islaamka ka baxaya soomaaliga ahi waa qof ceebaysan oo cambaaraysan oo aan dhihi karin soomaaliyaan aha xataa inuu ku yidhaahdo kristanaan aha waa laga yaabaa ya beentiisna waa iyada nafteeda kristana ma noqon kariya murtad weyn xaqiiqada murtad weyn diinta islaamka kristan yaa loo diintaas yaa loo sameeyey ba horta diinta kristaanka nasaarada nabiyullaahi ciisa calayhi salaam markuu ilaahay ka hadlayay waxaa la yidhi wuxuu yidhi qaala ciisa bnu maryam innii rasuulu llaahi ilaykum buu yidhi yaa loo soo diray ree banu israa'iil haddaad tihiin adinkaa laysoo kiin diray buu yidhi nabi ciise looma soo dirin soomaali loomana soo dirin carab loogumana talagelin marka walaalayaalow yaan dadka soomaaliga yayna habaabin oo aanay ismoodin inay noqon karaan maaragtay diimo kala geli karaan muslimiin way hadday ka baxaan waxay noqonayaan murtadiin wax kale ma noqonayaan hooyadii aabihii dhalay baa muslim ahaa muslimku ilmaha u dhalana waa muslim soo maahan waxay taas ka gudbani waxay noqonayaan waxaan ku dayrowno oon ku dayownay oon ku ceebownay yaynaan insha allahu tacaala u noqon oo meelo badan xoqashada maaragtay sida waxaa la yidhi isha dhexdeeda sida meelaha kale looga xoqdaahe loogama xoqdo yaynaan maaragtay indhaha faraha iska gelin arrintan insha allahu tacaala aynu maaragtay haddii alla yidhaahdo garab iyo gacal iyo insha allahu tacaala maantay wax alla waxaynu heli karno aanu la soo istaagno insha allah wayna meel maraysaa ilahay idinkiis waayo wax aan haba yaraadee lugooyaan ujeednaahay ma jirto dowladdan aanan maaragtay lugoynayn urur baanan lugoynayn bah tacliimeedaanan lugoynayn beel kale aanan haysan bulshadaasaana wax u dhibaynin diinteenna islaamka ilaashanideedii iyo qadaasadeedii unbaan insha allahu tacaala iska kaashanaynaa arrintaasi marka qofna qofkay ka nexerabta ha ka nexiso qofkii ku farxayayna dee waa inuu ku farxo oo farxiisa laba jibaaro marka insha allahu tacaala wujuuh badanoo culimmadiiho aan dee hortood kelimada qaatay baan arkaa oonan jeclaa inaan gadaashooda qaato marka raalli baad iga noqonaysaan waana mahadsan tihiin wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullah. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second
أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة